وحاسيح وجيسنا يا ويرضا جن من عيب كا كجري مال مهان قبل ككوالا زولو نطالع دلك كوفر أفريقيا هلك أو لوجو برك عيادة جارية إلا أفر كون أو روح كوا أو كسو كلا جيدا ودمدا زامبيا موزمبيق زيمبابوي ملاوي كونغو إي وليبا جن عصتة الصومالي دا قبل كاسي كلها جن عصيرة يرير ويرضا نقصي في ذي جودة هندا جن ذا قبل ككوالا زولو نطالع يا ويرضي وقدم بي ما توحى لوجو قاضي deegaanka ka baxsan magaalada Durban ee caasimadda gobolkaasi halkaasii oo shacabka South Africanka ay boob xoogan ugu geysteen qaar ka mid ah goobaha ganacsiga Soomaalida halka qaar kale oo farabadana ay la soo carreen naftooda iyo hantidooda waxa jira habeenkii xalay ahaa goob ganacsi oo ay gubeen dadka banaanbaxyada dhigay sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska ee gobolkaasi mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee deegaankaasi oo qadka telefoon kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay xaaladda sida ay tahay madaxweynaha dawladda koonfur afrika jago bazuma ayaa arintan cambaareeyay waxauna sheegay in dawladdiisu ay aad ugu xun tahay isagoo guddi ka kooban saddex wasiir iyo maamul goboleedka gobolka kuala zulu natal madaxdooda u xilsaaray inay arintani faragelin ku sameeyaan si loo xakameeyo rabshadahaasi xaaladda ayaa weli kacsan waxaana jira cabsi fara badan oo ay qabaan ganacsatada soomaalida maadaama rabshadaha ay ku sii fidayaan deegaano horle walow ciidamada booliiska ay dadaal ugu jiraan xakamaynta arintani cabdillaahi maxamuud amiin عبد الله قرشي ورباهن تقرنك صوماليا جوهانسبرغ كفر أفريقيا.